madaxweyne ku-xigeenka Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Kiraash ayaa furay madasha maamul baahinta Puntland oo maanta lagu qabtay magaalada Garoow ee xarunta maamulkaasi. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo lagu casuumay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shirka daafuray ayaa waxa uu sharaxay madasha maamul baahinta ee Puntland. Ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan qaadaha iyo qiimaha leh oo runtii lagaga hadlayo waxyaabo masiiri ah oo runtii muddo la soo waday iyo kuwo cusub oo hadda aynu hirgelinaba. Sida wasiirku sheegay, waxaa shirkan maanta inoogu uu ku saabsan yahay mawduucyada laydiin sheegay oo ama sekretariatku idiin sheegan ama wasiirku sheegay. Waxaana loo baahan yahay maanta inaynu si mugle uga doodno mashruuca GBLT iyo wixii hoos yimaada. Waa mas-uuliyad wadareed la wadaago. Waxa ugu muhiimsan oo muddo soo socday maamul daadejinta GBLT mashruuca kana waan umaleynayaa 2014-kii in maxay tahay la bilaabay ilaa intaan uu soo socday aanna qabo in laga gaaray waxyaabaha maxay tahay laga faa'iiday waxyaabo badan, haddana meel fiican noo maraya. Waxaa kale sidii aynu marka u sii wadi lahayn oo meelihii looga baahnaa waxyaabihii looga baahnaa aynu u gaarsiin lahayn baynu buu shirkan ku saabsan yahay. Waxa kale oo lagu soo kordhay maxadka oo inagu cusub baan u malaynayaa dowladaha hoose, shaqaalaha dowladaha hoose. Yes, waa dowladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha mashruucan sidiisaba liid bay ka tahay, laakiin xafiiska kan aan joogo ayay hoos timaadaa. Go-aanka ugu dambeeya isagaa iskale waxaa wadaaga, intan wadaagta oo dhan baa wadaagta. Waxaan rajeynayaa maanta waxaan maqlayay mashruucan hadal baa ku jira maxadkan dowladaha hoose xoogaa yaa xagee yaa maamulaya, sidee loo maamulay, yaa go-aan ka gaadhaya, yaa maxay tahay. Waxaynu maanta go-aan ka gaadhaynaa innagoo u wada dhan sidii aynu u dardargeli lahayn ama u bilaabi lahayn, waayo hadda muddo ayaynu discussionkiisana wadnay. Waxaa loo baahan yahay in uu hawlgalo, aynu hawlgalno, go-aan ka gaadhno oo sida ugu fiican uu ku waa la qabaa inaan wax laga dayn sida wasiirku sheegayo, oo sidii NGO-yada aynan u fakerin sidii uu hirgeli lahaa mashruuc walba. Aan kan qura ahayn mashruuc walba oo inaga dhexeeya sidii uu hirgeli lahaa, tala wadaagna u noqon lahaa, ra'yi wadaagna u noqon lahaa. In allaale inta ku shaqalihiina ay ma jecli, mana qabo in cidi maroorsato ama gaar isu siiso. Yes, cid baa lagu ogyahay mas-uul liid ka noqonaysa, laakiin inta kale contributionka waa inay ku darsato oo taladeeda ku lahaato. Waxaan rajaynayaa, waxaan aada iyo aad ugu mahadcelinayaa qolada soo abaabushay oo soo fududaysay oo aan waqtigii nagu dheerayn iyo hadal badan oo aniga wasiirka haatan ku soo koobay furitaankii. Aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo furan yahay shirkeenni, waa inoo furan yahay. Waxaan rajaynayaa inaanu ka gaadhno go-aamo midho dhala oo laysla waafaqsan yahay. Doodahana waa joogaynaa haddii aan la yidhi, markhaatina waa ka noqonaynaa, waana kala maxay tahay kala asayn garayn doonaa haddii aan la yidhi, iyo meesha ku intiheeto intaba wayn la ogaan doono. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.